dhageysiga wareysyada aad kala socotaan hona fig website waxaa idiin sahashay shirkadda global money transfer oo ah shirkad xawaaladeed oo idiin geynaysa xawaaladiina meeshii aad dunida ka doontaan. xaaladda ka taagan caasimadda soomaaliya ee muqdisho ayaa noqotay mid aad u haraysay dhammaan soomaalida meel kasta oo ay joogto. afgaanka caanka ah ee soomaaliyeed afgaan maxamed ibraahim warsame xadraawi oo ku sugan magaalada burco ayaa waxa uu ka warramayaa bal dareenkiisa ku aadan sida ay wax u dhacayaan cidda mas-uuliyadda iskale iyo weliba kaalinta uu isagu ku yeelan karo dib u heshiisiinta uu ku baaqay madaxweyne cabdullaahi yuusuf axmed. innaga xaaladda maanta jirta waa isla ognahayo waa xaalad aan wax allaale si loo akhriyo iyo wax lagu macneeyo midna la karanay. waxaan u malaynayaa un dagaalka baani xamar ka socda uu kolley dalka wuxuu ku hayaa duulaanka ciidamada ethoobiya ay kusoo duuleen dalka ayuunba hadira ay ka dhigo saldhiga dagaalka socda halkaasuu kasoo jeedaa. cidda dacanaanta kule ee dhaliisha kulena waa in iska garanaynaa oo iyada laysu sheegi maayo. kolleyba ayaa darro weyn weeyaan nin ummadda wax ka doorayo ummadda inuu doorayo doonaya inuu ummadda u tariyo madaxu noqdo haddana kala kaga ururtay ethoobiya kaxey iyo qustiga ay fadhiisiyo igu ilaali haddana wax ka doonaya shacabka iyo ummadda oo maaragtay sheeganaya inuu madaxweyne uu yahay ummadda tirakaregobaarka umadda soomaaliyeed uu ka wakiliyay inuu madaxweyne u yahay ka doonaya xaqii madaxweynuhu lahaa ka doonaya ummadda haddana inuu maaragtay tallaabadaa ku dhaqaaqo. kolleyba ciidamada ethoobiya soo galay dalka amarka dowladda bigaadio ay kusoo galeen kolleyba siday u sheegaan ma aha iyo inay nabad ilaalinayaan de waa arrinta qarsiga ah. kolley waxa uun hubaala inaanay qor ilaah iyo sadaaqad ka ahayn iyo samafal ciidamada jooga ciidamada ethoobiya muqdisho jooga kolley iyaga qudhoodu wax lagu heshiis yahay oo dowladda imbigaatina maslaxad u ah ethoobiyana maslaxad u ah oo kolleybaa meelka dhac ku ah dadka soomaaliyeed ayuubaa lagu heshiis yahay oo laysla ogyahay. laakiin uun anigu waxaan uun su-aashan ku gabagabaynayaa waxaan jiri doonin cid aan ummadda kalgacalkeeda iyo kalsoonideeda iyo raalinimadeeda aan haysanin inay ka taliso joogto dalka oo haddii ay ka dhigo maamusho oo ay xoog iyo xabad ku maamusho oo ay ciidamo ilaaliya oo shisheeyaa ku maamusho ku joogto. kolleyba waxaa hubaala taasuubaa suuragal ahayd se waxaan oran lahaa dowladda isagaasi bal inay kala kale iyo xal kale raadiyaano ka fudud in ciidamo dalka la keeno sharaf dhex ku ah ummadda soomaaliyeed oo ay xal iska dhowbaa jirtee dee halka ay ka dhowdahay ee macnaha way ka sameynaysa ee lagu kala badbaadayo ee lagu wada noolaan kara iyo laysku aqbalayo de inay ka raadiyaan oo aan xoog iyo xabad laysku dayin in waxa la doonayo lagu gaaro taasoo asina suurakar ahay. waxaan taleeaa soo jeedin lahaa kolley oo soo jeedin lahaa dowladda isigaasi su-aasheedu kolleyba halkaasay salka ku haysa waa uun waxaa amar ka dhacaya waxaa u sababa ciidamada ethoobiya dalka jooga taana waxaa ka mas-uula dowladda ibigaati ee maaragtay kaada ee nagu ilaaliya ku jiro su-aal haddaan ku weydiiya waadaw dowladda federaalka soomaaliya markii ay soo gaartay magaalada muqdisho dagaalla ayay la kulantay waa la socotaay oo fadhiisimadii dowladda ayaa la yeelayaa goobihii kale oo ciidamada ethoobiyaanku joogeen oo ay xulafada ayaa la yeelayaa taa miyaanay ku muuqanaynin weerar ku dee khasab waawo inkastoo anigu sida aanan qabin oo cidda had iyo goor wax weeraraysaanay shacabka aanay shacabka ahayn haddana waa khasab dal baa lagu soo duulay ummad baa la qabsaday dalkeedii baa loogu yimi
dalka diba lagu laayay dalka diba laga qaxiyay waa la weerarayay waa la dagaalamayay waa lagu dhimanayay sidii aan roob sheegay cidla ma aha dalku ma aha uun kulliga waaniga anima ka ku sheegayay waa lagu dagaalamayay meel qasna jirto halkaare umadu ma laha waa hoygii ay u dhalatay wadigeed toogtay ku dhaqrayd ku nooleyd weeyaan halka loogu yimid marka way dagaalamaysaa ama ha lagu duulama ha duushay kulli innaba di halka ka xasisho ee taayada la fili maayo marka taana intaas ka kala laakiin dowladda waxaa lagu soo dhisay magaalada Nairobi ee wadanka Kenya madaxweyne Cabdulla Yuusuf Axmedna halkaas ayaa baarlamaanka lasoo xulay ku doortay marka dowladdiisa mas-uuliyad kama saarna in ay nabaddii wadanka iyo maamulka wadanka gacanta ku dhigto oo ciddii ka hortimaadana ay wax ka qabato taasi macnaha sameynaysa anigu dowladda Itoobiya dowladda imigrantmase ka hadli maayo waxaan ka hadlayaa ciidamada Itoobiya dalka jooga haddii la soo doortay waa ay runtay shacabku soo doortay oo danta shacabka iyo dalka iyo dadka loo soo doortay oo iyo dadka hogaamiso loo soo doortay oo ay qaadeen mas-uuliyadda dalka iyo dadka demiyahay ciidamada soo kaxaysato shisheeye oo hubayso ay saaro kaalay haddii aan kaga nagu tagi karin mayna meesho cidi dagama horeyso kartooni kuma haysane ee kale ku jira nafarisyo lagu weeraaliyo idinkana shuruudihiina lagu xidhaan weydii fulineyna weeyanta qarsoonadeeda ku jirta marka sida weeyaan ma aha maaragtay anigu tan ka hadlayaa ee maaragtay aan u jeedaa ka weyn ogaan hadda waxaa la socotaa in dal hayaa ay hadda dood badan keeneen dowladdii federaalka ahaydna aadmada hadda xaaladdii qabay loo bedelayo marka waa sida aragtayda ku wajahana qeyladaanta beesha hayaa ka imaanaysa waxay la tahay dowladda yahay wejiga ay dowladdu la timaado ayaa shacabka u hoggaa noqonayo ay ku dhaqmaysa waxaan u malaynayaa uun wejiga qabiilkii waa mid iska jira oo waxa dhacaya sibay u akhrisanayaa shacabka iyo dhinacbay ka eegayaan oo waxbay dareemayaan oo dadku way garan karayaan hadii ay ka dhigo baari karnaa tabaaqay waa u kala qalan tahay arrin walba siday ka yeelaan dee maanta waa namba waa la socday in laleeyahay hadii ay ka dhigo baari dee qabiil baa lagu soo duulay laakiin su-aashu waxa weeyaan yaa ku soo duulay qabiilka maxaa qaliyay inay sidaa u dhigaan sheekadu yidhaahdeen waana lagu soo duulay waa fursad ay bixisay dowladdii lagu soo dhisay intikaas iyagaa fursada bixiyey iyagaa dadka hadii ay ka dhigo maalinkan iyagaa dagaalka keenay iyagaa in la hadlo keenay iyagaa wixii la doonay lagu hadlo keenay marka diyaaradu waa taasoo dee waa dee shacabku u adeegsanaya wax alaale wuxuu adeegsan ama xaaladaha dee siduu qiimey ama qiimeynta xaaladaha siduu qiimeynayo siduu xaaladaha u qiimeynayo ayuunba hadii ay ka dhigo maalinkan maanta maaragtay waa gartay abuhadrawyo dowladda federaalka gaar ahaan madaxweyne cabdulla yuusuf uu ku baaqay shirka bulshasiina oo lagu xaliyo khilaafaadka soomaaliya arrintaana beesha caalamka cadeyska yid baa la yidhi 16 April ayaa la qabanayaa soomaaliya oo dhan hadday ahaan lahayd somaliland hadday ahaan lahayd puntland hadday ahaan lahayd qeybaha kale shirkiha laga soo qeyb galo qaab qabiil waxa lagu xaliya baa la yidhi marka sidee u aragtaa ama natiijada wanaagsana ku imaan kartaa shirkaasi dibuushisiinta dejidka in la siiyo waa mid meesha ku jirto hadday run tahay oo marinkeeda la maro oo maslaxadda ummadda tahay oo dee inta meel la isugu yimaado la tashanayo oo talada loo siman yahay oo ta ugu fiican la qaadanayo oo dayn u jeednaayo loo baahayay taa weyn laakiin umarayn maayo mararici karayso inta ciidamada shisheeye joogaan dalka bayseli ciidamada Itoobiya ee hubaysan iyagu dee ka dagaalamaya muqdisho gudaha dadka laynaya dee intay joogaan umarayn maayo halka inta cid isugu timaado arrin nabad iyo waanwaan ku saabsan laga hadayo waa qabay laysu yeedho ummaddu isu timaado xulkeedu yimaadaan la tashado si fura oo loo siman yahay loo tashado ta ugu fiican talada ugu fiican la go-aansado dee haddii la helayo taasi waa tabmeesha ku jirtee laakiin ta hortaagani waa ciidamada qubaysan ee kusoo duulay dalka ee haysta maanta muqdisho ee ku ilaalinaya dowladda aleshif baanu qabanaynaa
ilaahay ka dhigo maalinka maanta ma aragtay ee dayinaysa dadka xirinaysa dadka halka qabsaday ee fanka leeyahay waa gartaa laakiin Ethiopia nala badan ayay xirin leedahay hadda Soomaaliland oo kale xitaa xirin waa leedahay oo maamulku waa ee taa maxaa ku jaban waxa ku jaban waxa kama jiraan ee dadku madaxa ku diray ma iyadan ciidan la wadan waadiga ku sheegay xasab sabab ma jirto dawladda ay hadii ay jeedo inay dawlad ka noqoto dalka ee sabab ku qasay shan jirto inay ciidan ma hubaysan iyo shoog iyo xabad istinaasho meesha ku jirto marka sharciyad fiiraysa dowladda Itoobiya soo gasho dalka ma jirto ay ku joogto waa ciidan hubaysan mar hadduu hubaysan yahay oo aanu ogolaanshaha ummadda ku soo gelin waxa loo yaqaanaa caalamka ciidan soo duulay oo qabsaday dalka ayuu sawiran yahay qof kasta oo soomaaliyeed miirkiisu ma dhamma inta uu arkayo ciidamada nabad ilaalin maayaana yacni ku leynaya dadka iyagu weeraray wax dilayay dadkii qasiyay ee yidhi waxaa ilaahay ka dhigo maalin garmaanta ma aragtay aan caddayn karayn sababayn karayn sababaha ay joogaan aan iyagu sheegi karay mid macno leh mid mamnuuciyaa mooyaane ma jirto marka ma jiro jawaab loo helaya ciidamadaas qiil loo helayay oo lagu saamaxayo lagu fasaxaya aniga waxay ilatay inaan jirin waa gartay in dib u heshiisintan hadda lagu dhawaaqay ee bilaa soo socota lagu qabanayo magaalada Muqdisho kasoo shuruud ah in ciidamada Itoobiyaanka oo ka baxaan in abwaan Soomaaliyeed oo caan ah ee nabadana u ololeeya ayaa tahay haddii loogu yeero ma imaanaysa oo ma ka qayb galaysa kaalin intee leeg ayaysa dib u heshiisintu ku yeelan karaan abwaaninta Soomaaliyeed waxaan anigu sadexdayga waan sheegay oo waa khasabna ma ahaba in anigu ka soo qayb galay waxaan khasabaa in ummad istimaad oo wada tashato iyada oo aan madmadow dhexdeeda ku jirin oo qoraadi ku jirin oo inta la isii yimaado wax karadkeeda isii yimaado la yidhaahdo maxaa inoo talaa talada dadka la dhex dhigo ay gooyaan lagu dhaqmo si waliba ra'yigiisa ku tarsado haddii loo jeedo maaragtay nabadgelyo iyo wanaag ummaddu leedahay oo runa marka waxaa ka horeeya imaatinka aniga iyo khayrkayba in ay jiraan inay jirto meeshii la iman lahaa ee lagu tashan lahaa ee haddii ilaahay ka dhigo aayaha ummadda lagaga tashan lahaa horta in la xiro ayuubaa khasaba intaasun baan anigu sharci ka dhigay hadda bal adigu waxaad cabirtaa soomaalida siyaasiyiin badan baa isaga soo horeeya in qabaa'il isu yimaado oo wada fariisto iyo in siyaasiyiinta iyo dadka iska soo horjeeda isu yimaadeen keebaa mudan oo natiijo ku imaan karaysa taasi waxay ila tahay in marka hore waxaa fiican in la yidhaahdo shirka aynu qabanayna wejigeed uu yeelanayaa aragtidee baa lagu hogaaminayaa yaa ka soo qayb galaya su-aalahaas ay imanaya marka waxaa ka dhalanaya dadka cidda imanaysa iyo wejigay ku imanaysa ayaa su-aalahaas marka laga jawaabo dadka imanaya iyo ujeeda aragtiday ku imanayaan iyo waxay aaminsan yihiin hadii ilaahay kanagu meesha la imanayaan iyo cidda soo diratay ujeedada u soo diratay waxaa soo dhan baa meesha yaalla way dee hataa sidaa ummadda u maalin karmaa hataa ma aragtay inkastoo aan anigu khayr ku ogeyn oo aanan ku leeyahay ka soo horjeedo in waji qabiil lagu maamulo oo aanan arrintaasi ahayn mid maalin karmaata ma aragtay waxaa laga hadlayaana ay qaraannimo tahay mawduuca waxaa la adeegsanayaana qabiiltahay oo labadu ay isdiidayaan dema qabo in qabiil wax lagu dhisayo inuu sii waarayo inuu hadir ay ka dhigo maalin karmaata nabad keliya ka xasilayso oo nololi ka xasilayso nahora loo tijaabiyo midan anigu imi kale waa xaqiiqooyin intooda la soo xaaday oo aanay waxba ka soo horeyd waxaasuun cidu meerbeer doonayso haddii ilaahay ka dhigo gacbadaalisa socoto baade waa igu jiqabi baa la sugnaya maanta dee cidda isugu maraysa wax ku dhalinaysa maaragtay waxba ku dhalinaysa ee bal ha la arko ha sheegto qabiilka markay adeegsato dabbaha qabiilkay adeegsanayso marayso ha tiraahdo haddii ilaahay ka dhigo halkaas fasalka ku hayaado sidaa iyo saasay noqonaysaado saasay ku xasilaysaado
sababii yalla keenay waxa ay ka dhigo markan maanta ana ta qabiilku waxa uu garantiiga ka yahay hubaasha ka yahay ee lagu aaminayo horta taa laga jawaabo waa tahay aad baad u maatay abaan maxamed ibraahim murtana adraay oo kooda magaalada burco oo aan qadka telefoon kula xiriirnay.